وما صنعتها اي بي سي مدري ان هل كجرلي طبعا وحان امني ميت مرتقات ان كهل لي ريش عالم كجارهان جيمس وان يموتو وآد بريعه وهو شنا سيدي ارمها مرسن ورشاد الله سوق الدوناتي كديد مركي وقتي سلاتي هيئتها دستورية دولة الصومالية دماغتي سيدي لسوكي لها دماغيضة كلا دول ارمها الصومالية خصيصو ارمها سنال كجرلي مدري ان جرلي وضع هذا الله ايان ليا لما يجا يدبضا ومرحة الصوماليات ويقول سيدين مدحدي هوري حتى كل ريسون قلها مشرحينك إيو مسؤولين كلاتو سياسيين أو إنتو لقطن الله عبد الله أثناء كتشير مرشا قرام بطاقة والمعادة والبودة واقعي أرما أقول لي سنة حالك وأن جوبنا أرما حقيقة هاي يبدي أن جوبني دينا حكومة دحين هاين تأخذنا يلسو حريفتي أما عيد نغلا هذا الشيء مجرين الحين أمو كان يسئين تنتيار واحين مع الشغالنا مدحويني هبين كور مدحويني محمد عبد الله محمد فرماجو وحكونا واقي شر مدحت دولة فدرالك إيو مدحت مامل قبلية دا دحمر الدونة وارمها دور شوين كاللوغاها الليو شركاس مليدكو عسومي مسكا قيب قليسان والله بره بالشبه اكو عارفني بره بالشبه اكو عارفني ورقد من حتويلي كسو بعد اللي يجري لكن وقد رسمي انا ما نعرف ارمها هلك لو يمنا كذن بيستيد يفكر وري ارمها صومالي حلين في روسيا اكو معك طبعا انت يكون رئيسي ورقد كستاو صوصار وكوتي سويا رو روسان راب 1 2 3 حمر انت بدون والله ما نجري لكن واحد روح حقيقه قلت حتى روح وي ثاني وكد وانتهي وكنت اكو جرا محلات ادك وباهم ان لا سمات تسيو iyada oo runtii loo wada dayay oo aan ilaa ka maqnayn in go'aamis la jeelaado oo ma daano dalki uu galay firaaqda Suuriya laga wada hadlo sidii maxamed asluu ugu dhinaa marka iyadana waqtigeeda ma sugeen aan dhaqay shirka barita furmaya oo wasiirka rafaafintu shalay sheegay in afisione uu ka dhici doono ma ka qayb gali doontaa shirka barita furmaya ilaa ay hadda anaga wax rasmi ah oo aan ugu hayo ka qayb galayno hadda aan halka u fadhino waxaa inta la qadaran waxaa shir muuqda qayb galaad meeshii aan maleeyeen inay aamin tahay oo Amazon ay jiraan kaga naga suulna oo UN ku noo yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay ciidamada intii waxaan u fasirnay inay nimidii 2019 February ka dhacay ma ida iyo airport ka dadkii sidoo kale saaraday lagu qaaday marka kulli dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geeyayo waxaan rabaa in caalamka iyo dalasha caalamka iyo bulshada على توعد يعني ده خطر كبيره هو بحنا سبب تدخل ونلو ده يعني إنه يستعب وايو مرحنا حل في فتما ذي وحنا ده إن عقلي من السرية وهذا وضع كثري كبير إنه هذا واتجرينا يو دل كان هذي إذا ما نقطع جارة أي إذا ما نسي إذا جارة أي أي شرع هذا دل هو والعيد ما يسيء هاي تذكر ومرجو يسيء هاي خطر أدي وأنا أعيده أنت مرت وحنا كثري إن إذا ما ذكرنا كأرنا تياته جارة لو استعماله أرنا خطر من بعد موقتة شرب الناس كم waxa ku horeysa security iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulo ee meel isla dhigo sharciyada dawladda meel isla dhigo markaas oo doorasho laga hadlo xilliga doorasho laga hadlo lagu jeego 19kii February wixii dalka ka dhacay dadan weyn bay dhacay taasna waa muddo dhashay wasaarada qaran annagu halkaas ayaa khadkayagu yahay in dalkan aan badbaadino awalna waa ku joognay haddana waa u sii joogi doonaa kaalinta ay nagaga aadan tahay in aan dalkan ka tirsano ka bixinno inay dib ugu noqono wixii qaraara ay soo martay oo kala laabsaha ayaan hadda ka shaqeynayna waana rajeynayna inaan ku guuleysano annaga madaxweyne goor dhaweyd mar uu hadlay taliyaha booliska Soomaaliya General Xijaar wuxuu sheegay in wax ciidamo dheeraada oo lagii agagaarka gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle aanay jirin hore ciidankii booliska uu joogi jiray uun ay joogan marka warkan xaqiiq ka keentay adigu in ciidamo dheeraada aagina la keenay والله قصة صغيرة وديش زرع إذا ما قرصوه تلي حجار وحين لا أمره توصل لنا يعني أنا وعمرك هذا الشيء مايو لكن أيضا كأيربورت فيهم تمي ما لنا شيء عن تدور إنه يوصل نقطة أيربورت لا أنت تروح بكاريا أي وشيء وقتين ولا يقارن مركا قبل بنادر يسات شون والهوسكي هتعيد والبوا أكثر واحد عاي إذا ما حل يجي والبوا أكثر ساعات والروح أي واحد حتى لما يسوون إني مكون فكران يبغوا حلقوا ده ما هذا إني صنايان طلابي النوع عاد أيام موجودين يا سلام دورشون madaxweyne ayaa la yeelay madaxweynaha Soomaaliya General Xijaar wuxuu sheegay in wax ciidamo dheeraada aagina la keenay.
yihiin madaxdii hore hadda ku midaysan golaha musharaxiinta iyo mas-uuliyiin kaleeto oo siyaasiyiin ah oo intooda badan wadahadalada inay ka dhasheen madasha qaran ee badbaadada oo maalintii lagu dhawaaqay. Arrimaha ugu muhiimsan ee halka aan joognay arrimahaas ayay ahaayeen muddadii aan joognay dhinaca xukuumadda xilhaynta cid nagala soo xiriirtay ama cid nagala hadashay ma jirin, waxayna u muuqanaysay inaysan diyaar u ahayn imaanshaheenna. madaxweyne habeen kahor madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo wuxuu ku dhawaaqay shir madaxda dowladda federaalk iyo madaxda maamul goboleedyada dhex mari doona oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. shirkaas ma lidi ku casuumay mase ka qayb galaysaan? wallahi baraha bulshada aan ku aragnay, baraha bulshada waa ku aragnay ee warqad madaxtooyada kasoo baxda la yiri, laakiin warqada rasmigana maan arag. arrimaha halka loo yimidna february arrimaha soomaaliya xalinteedu sidaa kuma eka. dabcan intii ka horreysay warqad kasta uu soo saaro isku yeero rab 1 2 3 xamar inta badan waa la imaan jiray, laakiin waxaa la rabaa xaqiiqada jirta hadda waxa weeye tani waa ka duwan tahay. waddanku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo u baahan in la samata bixiyo iyada oo runtii loo wada danyahay oo aan cilmaha ka maqnayn in miis la isugu yimaado, oo maadaama dalki uu galay firaaqka suuriya laga wada hadlo sidii marxaladaas looga gudbi lahaa. marka iyadana waqtigeedaa ma sugin anan garka shirka berito furmaya oo wasiirka warfaafintu shalay sheegay in afisione uu ka dhici doono ma ka qayb geli doontaan? shirka berri furmaya ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay oo ka qayb galayno hadda aan halka u fadhino ma jirto. waxaase intaa laga daran maxaaba shir naga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo amison ay jira ammaankeeda annaga sugayna oo unku nagu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay 4 dhinac ciidamo laga dhigay. ciidamadaas runtii waxaan u fasirannay inay nimid iyo 19 february ka dhacay maida iyo airportka dadkii sidoos mudaaharaaday lagu qaaday. marka kulley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. waxaan rabaa inaa caalamka iyo daasha caalamka iyo bulshada soomaaliyeed ku cadeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay samata bixin oo loo baahan yahay in loo istaago, waayo madaxweynaha xilkiisa dhamaaday. waxaad moodaa in caqligii milatariga waagu waddanka ka tegay ku jiray inuu hadda uu atigaraynayo dalkan. haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadkuna waa wargubaysan yahay, khatar amnigaana dhici doonta. marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. arrintaas khatar weyn baa ka muuqata, shirbad meesha kaga muuqda. waxaa ka horreysa horta securityga iyo sida ciidamada soomaaliya loo maamulaa in meel laysla dhigo, sharciyada dowladda meel laysla dhigo. markaasaa doorasho laga hadli kara. xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19 february wixii dalka ka dhacay beddel weyn bay dhacday, taasna waa muddo dhashay fasaado qaran. annagu halkaas ayaa khadka yagu yahay in dalkan aan badbaadino. awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka tasalata bixino inay dib ugu noqon wixii karaaraa ay soo martay oo kala laabsaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa. waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga madaxweyne goor dhaweyd mar uu hadlay taliyaha booliska soomaaliya jeneraal xijaar wuxuu sheegay in wax ciidamo dheeraada oo la geeyey agagaarka gegida diyaaradaha aadan cabdulle aanay jirin horey ciidankii booliska u joogi jiray un ay joogaan. marka warkan xaggee ka keenteen adigu in ciidamo dheeraada aagiina la keenay? wallaahi dadka soomaaliyeed aan weydiisan doonaa ciidamo qarsoomo taliya xajaar wixii la amray haduu fulinayo diyaarna waxba kaasa ka sheegi maayo. laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airportka laanta turbataariyada ayaa u joogtay inoo la yaqaana. marka gobol banaadir iyo saatkjoon baa la hoos geeyey. hadda cid walba waa ogtahay waxa dhacay, ciidamada xalay yimid nin walba waa ogyahay. saacad walba waxa ay wax ka qalanbaysanayna inay ku fakeraan iyagoo xilkooda dhamaaday inay sameeyaan tallaabooyinka noocaasa ayaa muujinaya dadaan doorasho u socdinayihiin. haddii dalka meesha u wadaan dadka soomaaliyeed inaan u sheegno.